saxafiyada shiriin abucaagila magaceeda dhabta ah waa shiriin nasri antoni abucaagila waxay dhalatay saddexdii abriil kun sagaal boqoltoddobaatani koodii magaalada jerusalem ee qudus waxaa la dilay koobii tobanka mey ee sannadan labadaunlalaaaanka waa wariyad falastiini ah ka shaqaysay ورباهنت الجزيرة لغا بلاو كون سغال بقل سغاشاني تدوبادي إلا إيو لبادو كن لبي إلا باتان كي سند كان آنكو جرنو شرين أبو عاجلة وحي إهاد غبر آد جعل شاقا ديادة وحي شاكتاي إن أي إهاد مد يران تياد جعلات إن أي نقطة صحفية مركي ويناتان أي أرين السميسي شيرين شرين وحا لغو تلماما غبادة أوغو عانسان أما سحفيات دا أوغو عانسان عربتا sidoo kale waxay ahayd mid aad loogu jecel yahay warbaahinta aljaziira iyo weliba caalamkao dhan shiriin waxay samayn jirtay dhacdooyinka ugu yaabka badan misene ugu xanuunka badan ee dalkeeda falastiin sidoo kale waxay ka hadli jirtay dhanka iyo siyaasadda israa'iil shiriin ayaa geeriyootay kow iyo tobanka mey ayadoo soo jeedinayso wararkeedii ugu dambeysay waxaana madaxa ka gashay xabad ay soo tuurtay israa'iil israa'iil ayaa sheegtay in aysan ula jeedin in ay disho shiriin maadaama ay ahayd gabar saxfiyad ah oo madax bannaan laakiin ay ahayd midaasi shil sidoo kale dadkeeda ayaa arrintaasi xanuun ku reebtay ilaa iyo haatan tacsiyadeeda ayaa weli lagu guda jiraa oo weli dad ayaa u baroor diiqaya shiriin dhanka kale aljazeire ayaa sheegtay in ay weysay saxafiyaddii ugu fifircooneed dhanka iyo shaqadeeda aadkana ugu kalsoonaayeen warbaahinnadeeda iyo dhacdooyinka ay soo jeedin jirtayna aad loo jeclaan jiray ilaahay ha u naxariisto shiriin abucaagila waxay ahayd saxfiyad aad loo jecel yahay